wadahadaladii ay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo amiirka dawladda Qatar Sheikh Tamim bin Hamad ku yeesheen diiwaanka amiirka ee Dawxa wuxuu ahaa runtii wadahadal miro dhala kaas oo xoog lagu saareeyay xoojinta xiriirka ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Qatar waxa sidoo kale amiirku runtii ku bogaadiyay dawladda Federaalka Soomaaliya horumarkii ay dawladdu ku tallaabsatay labadii sano ee u dambeysay wuxuu kala oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhankiisa uga mahad celiyay أميركا دولة قطر كارنتا قطر كقادته هرمرت مشاريع ذا إيو كاوياش على قالها الدلكة إيو سيد دولة قطر إيو قرب تاجنت هاي شعب كي دولة الصومالية وحكلوا الإسلام اللي جايين دولة قطر أي كوسا ميسو ما لقاشي لنعيب بدن ولقصوا كم كرنا قالها الصومالية أو كم تهاي حوالها إيو بيرها إيو كلو ميسيكا ورنتي عم بهاي بدن وقبنا هنا الصومالية هشوا ما لقاشي لطابن كره si shaqo abuur far badan ay uga helaan dadka Soomaaliyeed waxa kale oo xusid mudan in wasiiradii madaxweynaha ku helinay safarkan ay kulamo iyo wada hadallo la yeesheen dhigooda waxaan rajaynaynaa insha Allah in wada hadalladii guusha ku soo dhamaaday ee madaxweynaha iyo amiirka dhaxmaray ay noqdaan kuwa miro dhalah oo kaalin mug la ka qaata dawladda Soomaaliya